markaan arkay in uu isbedelay ayaan go'aan qaatay guriga haduu joogana dan igama laha haddii oo baxo oo safar aadane dan nagama laha aniga iyo caruurteydaba go'aan ayaan qaatay oo nafteydana halis aan ku geliyay haddaba muxuu yahay go'aanka ay qaadatay gabadhaan si aan aniga farxad aniga caruurteyda aan ugu wada noolaano haddaba la soco fiidiyowga bilow ilaa dhammaad biidnillah asxaabta qaaliga oo nagu xiran assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waan idin salaamay dhammaan soomaaliyeey meel walba oo aad joogtaan ku soo dhowaada channelkeyna farxii tabakal family gacmo furan iyo saafi ayo qalbi idin jecel asxaabta qaaliga oo inagu xiran asxaabay aad iyo aad ayaa u mahadsantiin sida quruxda badan oo noogu xirantiin oo noo dhiirigelisiin mar walbana garabkeena u taagantiin kama daalaya inaa idin dhaho waa mahadsantiin asxaabta qaaliga ah oo quruxda badan sheekada gabadhii la soo wadaagtay waxaa la yiraahdaa fahan fadlan haddii aan ugu cusub tahay soo dhowo oo subscribe inoo dhahda hore noola joogtane like iyo share iyo comment lagtano saara muhiim ayay inoo tahay in aad leegta inoo saartaan sheekada gabadha ila soo wadaagtay waxaa la yiraahdaa fahan fahan waxay ku dhalatay gobolada soomaaliya gobol ka mid ah ayay ku dhalatay kuna soo barbaartay fahan waxay tiri guurka ayaa iga soo daahay oo gabdhihii iga yaryaraay oo dhan waa la wada guursaday waxaa dhacday saddex gabdhood in ay iga yareed laba gabdhoodna ay iga weynaayeen labada gabdhoodo iga weyn aabba ayaa bixiyey oo mid walba sanadka 16aad ayaa lagu guursaday aniga waan weynaaday dabcan il ayaan la'aa oo jadeeca ay iga tirtay ishaas ayaa naafaka ahaa ishayda midigna wa ay ii fiyoobeed waxaa dhacday marka waana bar yaraa qof iska jab yar ayaan ahaa xilligaasiiti alxamdulilah calshan hilib ma laheen oo caata ayaan ahaa dhow dhuuban waxaa dhacday marka gabdhihii iga yaryaraayna in lasoo kala doodoontay oo la guursaday guriga ayaan gabar u ahaan jiray guriga hooyaan caabin jiray wax walba ayaan qaban jiray ilaa wiilasha iga yaryar ee xoogaa ayagana ay ka soo koraan oo aad u soo waaweynaadaan maashaallah maadaama kuwii iga yaryaraay saddexdii gabdhoodba la guursaday waxaa la dhihi jiray tani waa guumees halkan bay gablan ku noqonaysaa halkan bay joogaysaa wax guursanaya ma laha khaasatan walaashay da-da aniga igu soo xigtay ah ayaa saas ii dhihi jirta waxay leedahay adiga maxaa guriga u joogtaa mid walba markay dhali rabtay inta ayaa imaadaa gurigii anaa booyaase ka ah umushi anaa ka bixiya wax walba anaa qabto hooyaday waxay yidhaahdaa ilaahayba saasa ka dhiga nin nuucaasa haddaa heli laheedoo halkoo cunug xitaa aa dhali laheed gablanimada ayaa ka bixi laheed ayay yidhaahdaa hadalladii ayaan iska dhibsaday waan soo baxay oo waxaa dhacday eeddaday walaashay aniga iga weyn oo xamar degan iyo eeddaday aabba la dhalatay eeddaa noogu timid booqasho kabacdi waxaan soo raacay eeddo eeddo gurigeeda ayaan haddaan joogay waa iskaga tegay oo waxaan tegay guriga walaashay guriga walaashay ayaan joogi jiray in badan walaashay ninka qabo adeerkiis ayaa la ibaray adeer nin ugu aadan ayaa la ibaray ninka haddaa isshukaansanin aad iiga weyna wuu ahaa wuxuu haystay ilmo kale oo naag asaga uu ku furay ayuu haystay oo ah saddex caruur ah laba gabdhood iyo wiil ayay ahaayeen waxaa dhacday tiri ninkii guurka ayaa ku heshiinay adiga aabbahii layga doonay waa laygu meheriyey ma aqaan sababtasaas la dhahay waxba kaamareyba haddaaba heblaaye iga guursatay ayaa la dhahay adiga ninkii waa laygu meheriyey aroos iyo waxba la iima dhigin lacagtii yareedoo la isiiyey walaashay wa ay igugu adeegeen iyo eeddo gurigii ayaa sidii la iigu gelbiyey ninkii waa la ii gurigeeyey ninka haddii la ii gurigeeyey gabdhaha asaga uu dhalay midna waxay aheeday 12 jir midna 8 jir ayay aheed wiilkana waa u ka weynaa dabcan wiilka subax walbo asaga ayuu raaci jiray oo iskuulka wiilka oo dhigto xaafadda waa u ka fogaa gabdhahana subaxii hore dugsi qur-aan meesha ka dhow ayay tegi jireen maxaan ku dhahaayey duhuradiina iskuul ayay aadi jireen oo xaafadda leh asagana aad aan uga fogeen midda yar ma aada iskuulka oo 8 jirka ah midda weyn ayaa aado waqtiga woo socday waayihii woo isguray adiga ninka waxaan ahaa gabar lasoo guursaday jasti haddana gurigan shaqaalo ka ah shaqada ka qabato ilmahaas dharka u dhaqdo cuntada u kariso mar walba odayga marka wuxuu yiraahdaa ilmahaaniita haddaa isfahantiin ani adigana waa isfahnay haddiise gabdhahayga waxba aysan kaasoo sheeganin anigana wax igama sheegan doontid saas ayay dhahaan wuxuu waqtiga socdaba waayihii iskura uuraan yeeshtay fahan maanta gablanimadii lagu caan jiray waaya ka baxday
oo gabar ayuu Ilaahay siiyay. Gabadha markaan dhalay, uqdad ayaa iga shabeen idiima sheegayay, sababtoo ay tahay hooyaday gabar walbo ila dhalato umusha ayay ka bixin jirtay, midda u imaado iyo tii ayada ay lugaheedu ugu tagto. Dhowr maran la xiriiro hooyo, waan bilo dhammaystay. Hooyo hadalkeygii waxba kama soo qaadin, balse roonaaba rabbi ayaa og ayaa ka dhacday. Waan dhalay, gabalaashayaa isbitaalka i geysay gabadhii iga weyneed. Haddaan dhalay gurigayga kusoo laabtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, nolosheyda ayaan usii gudagalay. Waqtiga woo socday, waayihii woo isguray. Waxaan dhalay 3 caruur ah. Saddexdaas caruurta intay ii joogeen, guriga waa lagu faraxsanaa, oo isagana 3 kale ayaa u joogtay. Hooyadiisa odayga oo waayeel ah iyadana, laakiinse jawjab oo joobana ah ayaa inoo imaan jirtay. Odayga waayeel saa'ida ma aha, balse aniga da'ahaan ayuu iga weyn yahay. Waxaa dhacday alxamdulilah, hooyada waa noo imaan jirtay, waa ayna soo booqan jirtay gobol meel ah ayaa iyadana ka imaan jirtay. Hadday noo imaado subag inay noo keento, adi wixii meeshaas laga helay ayay noo keeni jirtay. Ayaan ayay joogi jirtay, wayna iska bixi jirtay. Xilligaas hooyadiisa wax dhiga hadal ah maysan lahaan jirin. Cunugii 4aad ayaa ii dhashay. Alxamdulilah, waxaan haystaa 2 wiil iyo 2 gabdhood. Gabdhihii aniga ila joogay waxaa usoo dacbuutay walaashood oo isku hooyo ay yihiin, ayaa usoo dacbuutay 2 gabdhood iyo wiilkiiba. Ninkii aniga i qabay waa u kaxeeyey, Itoobiya ayuu geeyey, kadibna Itoobiya ayaa laga waday. Gabadhaas weyn hooyadood ayaa dhashay, Allah u naxariistee. Guriga marka 4 caruurta aheyd iyo ani ayaa kusoo harnay. Gurigan wuxuu ahaa 3 qol oo boos weyn ka dhisan oo odayga uu iska lahaa. Waqtiga waa socday, waayihii wuu isguray. Waxaa timid odayga, hooyadiisa iyo walaashiisa ayaa guriga imaadeen. Dabcan walaashiisa oo sidayda camal aheyd iyadane, oo wax caruura aan dhalin, ilmagaleenka cilad uga timid oo laga saaray ilmagaleenka. Laakiin alxamdulillah, hadda aan ilmagaleen laygama saarin, balse waan uqdadaystay in laydhaho sidaan ayaa gablan ku noqonaysaa, oo waxaa laygu guursaday gabar weyn anigu ah ayaa la ii guursaday. Alxamdulilah, waxaa dhacday hooyadii iyo gabadheedii hadday guriga imaadeen, maamada gabadha yaraankeeda waaye. Ninkan oo aniga iqabo iyo gabadha waa isku hooyo oo keliya, isku aabo ma ahan. Walaashiis ee isku hooyo ay yihiin waaye. Maamada aad ayay u jeceshahay, oo ilmaha waaweyn aabood hadduu ka dhintay, ninka kale guursatay, 2 gabdhood keliya ayay u dhashay. Saas ayuuna asna kaga geeriyooday mar dhow. Alxamdulillah, gabadhii hadday imaaday, hadda ilmihii waa iska ilmo oo isku dhowdhow, gurigii iskaga ciyaarayaan. Aniga shaqo guri laga qabanayo ama hool la qabto ama dhar aan dhaqo ama wax aan qabto waxba agteyda kama aha, uur aan lahaada ama umul aan ahaado. Xilligii ayagii ay ii imaanayeen maamada iyo gabadheeda, 15 maalmood ayaan dhalnaa gabadheeda yarta ah. Alxamdulilah, hadday ii imaadeen, sidii caadada ii ahayd unbaan jikadana ku jiray, wax walbana aan qaban jiray. Gabadha markaa maxaa la dhahayay dariska ah ayaa adeeg ii dooni jirtay. Waxay ugu tiri maadaama dumaashidaada ay joogto, ayada u dirsa adeega. Marka waan ka xishoon jiray inaan dhaho orodoo dumaasha adeeg inoo doon, waxaan dhihi jiray gabadha yar hala ii sii ilaaliyo, adeeg ayaan dooranayaahe. Wallaahi waxaa imaan jiray gabadheedii yarta ah oo oyneyso oo meesheedi hadday rabta mar isku daboosha mararka qaar. Alxamdulillah, ada umushii waan ka baxay. Haddaa umushii ka baxay, gabadheeda banaankaa soo seexistaa, meesha raba wax u dhigtaa, ayadoo iska oyneysaa wax doontaa. Waan keensadaa ximbaar markay ii gaarta, waa ximbaartaa. Nolosheyda maana dhihin maxaa iigu qaban beyseen, maxaasaan laigugu soo yeeli waaye. Cuntada waan kariyaa oo biilka la kordhiyo. Waxaa lagu dhaha hooyaday subax walbo cidda ariga waa inaa hilib ari dhabarka oga soo qaadaa, maraq ee cabtaa, hilibkeedana ee cuntaa, oo canjeerada ay ku cuntaa. Waayaha ayaan ku dhahay sidii ayaa yeeli jiray. Cunugii 5aad uurkiisa ayaan yeeshtay. Ilaahay wuxuu ugu rasaaqay 2 gabdhood iyo 3 wiil ayuu ugu rasaaqay. Dumaashiday maalintii oo dhan wareegeeda iskaadaa, habeenki xilligay rabta ayay imaadaa oo iridu ay soo garaacdaa, hooyadeeda banaanka sare u taalo ku sugayso. Ninkan haddii ilmihiisii la kaxeeyey, waji cusub ayuu horta la soo baxay. Shalay muusan arkaynin malaha aniga, isha aan la ahay iyo sidoo asaga ii arko. Ilmihiisa iyo danta markaas asaga maskaxdiisa ka guuxayso ayaa ka weyneed. Waxaa dhacday ninkii in uu guursaday naag kale, uu ku guursaday dalka Nairobi, dalka Nairobi la yidhaahdo, dalka Kenya uu ku guursaday. Ninka wuxuu u shaqeeyaa hay-ad laga leeyahay caalamka, oo fadhigeedana uu yahay Kenya. Magaaladan shaqo u imaadaa,
marka hore xafiiskiisa inta ayuu ahaan jiray ayuu joogi jiray. Hadda xafiiskiisa waxaa loo wareejiyey keeya, xamarna shaqo ayuu imaanaya. Biirkee yarka ah ayaa layska keesiyaa. Waxaa dhacday maamada gabar ay habar yar u tahay oo meel miia laga keenay in ay imaaday. Ani ninkaa naag inuu guursada moogii wax aan gabar haaya ma lahan. Ninkana markaasuu safar ka yimid oo asagana guriga uu joogay. Waxay dhahdaa marka hebel, gabadha aad guursatay iyo gabadhan sidee isku yihiin camal da ahaan iyo muuqaal ahaanse u aragtaa? Woo qoslayaasuu yiri, gabadha aniga aan guursaday waa nuuca geela iyo fardaha laga bixin jiray, ee ma aha nuuc markaa guursata lagu leeyahay. Ducaanba kuugu daray haddii oo maxaa lahay aad iga guursatay heblaayo, waan kuu ducaynayaa oo duco laygu siiyey ma ahan. Hadalkii waan dhibsaday, warna kama aanan celin karin. Ninkii isbedeloo dareemay ee isbedeloo keenay inuu isbedelo, inay hooyadiisa ee ugu caysa isha aan la ahay, inaa madaasho ahay oo kaleeto, waa dameer layska rarto oo aan badaalaynin. Dameertana hadday uur leedahay ama ilmo ay dhasho, siimbiri waa la raraa. Inay dhahda maamada, qof nolosheyda kaa fool xun maanana arkin, abuuristi Ilaahay kuma diimi, balse gabar yahay aad ayaad u fool xun tahay. Wiilkayga ma garanayo meesha adiga uu kaa arkayay. Odaygii wuu isbedelay oo maxaa ku dhahayay, dhexda ayuu dhuuqsadaa, waa uu labistaa, mar walbuu gurigi yimaado gurigi wuxuu noqday guri laga faano kaleeto. Ilmihi inuu iska ilaaliyo kale korkiisa inay taabtaan, dabeecad cusub ayuu lasoo baxay. Wuxuuna idhahaa mar walba, hooyaday iyo walaashay yaysan kaa cawanin haddaad aniga wanaagayga aad rabto. Haddaan fiiriyey uqdadii i gashay iyo xanuuno iskuu kay darsameen, shan caruur amar haddaan dhalay, cunugna uu iga soo halaabay oo iga soo dilmay waa lix caruur ah. Kabacdi wuxuu yiri, uur inaa isku qaado ma kuu habboono, sababtoo ee tahay ilmaha adiga aad dhali doonto ma u maleynayo wax faa'iidaa inay soo badaan. Aniga ma aqaani erigaas waxa la yidhaha. Anigana waxaas lahaa, iska dhaqan ee gurigaaga iska joog. Waxaa dhacday inaan xanuunsaday oo madax xanuun waali ugu dhacay, habeen hurdo la'aan, maalin ka sii daran, ilmaha inaan dhibsanayo, hooyaday iyo aabbahayba ilmaha aniga aan dhalay cid aragtay xitaa ma jirto. Waxaan go'aansaday marka inaan reerkayga aado. Hooyaa u sheegay, waxay tiri qur-aana lagu soo arayaahe, ilmaha oga soo tag dadkooda, cunuga kuu yar soo wada ee imow. Sodohday marka waxay tiri, naa iga dhegayso, ilmo adiga aad dhashay maba hayn karnabo, meeshaa doontid la-aad. Ninkii qabaan u sheegay, dee maroodi faantiisa ma cuslaysee, ilmahaaga la-aad meeshaa u socoto, ayuu ugu dhahay. Waxay tiri, waan baxay, waxaan tegay meesha hooyada iyo aabbahay ii deganaayeen. Qur-aan ayaa la isaaray, lacagtaydii wixiiga aniga ayaa wata qur-aana la isaaray. Waxaa dhahay ayaantan, hooyo waxaan rabaa intinaa iska joogo, waa daalanahay, maskaxiyan ayaan daalanahay, jir ahaan ayaan daalanahay, xaaladeydu waa baraga dhexe. Guriga marka waxaa joogo laba wiil oo walaaladay oo xaasas ay ku qabaan guriga ayaa joogaan, laba wiil oo walaaladay ah oo xaasas guriga u joogaan. Ilmihii aniga aan dhalay iyo ilmihii wiilashi ay dhaleen, hooyo waa ay kala xigsatay, oo seenberi ilmahaas agteeda lagu dhalay ayaa la fiican. Kubaygu waxay noqdeen kuba aan war maqlaynina la leeyahay, kuba dhib badan, dooradii raacdaysanayaan, arigii raacdaysanayaan, ilmahan maxay yihiin, dhib badanaa dhashaan intay ka keentay, noogu celi meesha aa ka keentay. Walaahi laba bilood ayaan alla iyo nafta, bisha koowaad aniba xaaladeydii iska liidatay, beer weynaan lahayn, ilmaha intaan wadaan beerta geen jiray si ay ugu carcararaan meesha, ana geed beerta qarkeeda ku yaalo ayaan iska seexan jiray si aan u meesha ugu soo nafiso, oo qayladii badneed iyo dhiga hadalkii iyo haddana haddaan kasoo taga xamar oo guriga hooyaday aan imaaday, dumaashiyaalkii ay dhibsanayaan, ilmahoodii hooyo ay iga xigsanayso, haddana isku buuq kale ayaan galay. Go-aan ayaan qaatay oo waa iska soo baxay, xamartayda ayaan usoo laabtay. Gurigeyga markaa kasoo tagaya qolka aniga aan seexanayay iyo qolka ilmahayga ay seexanayeen, guriga dhan saddex qolaa ka dhisneed, qolna hooyadiisii walaashiisa u degeen. Wallaahi saa aniga oga soo taga ayuu isku dhex yaalay, oo cid bakeeri kasii jeedisay maysan jirin. Xili galab ah ayaan xamar imid, haddaan imaaday gurigiyo xaalkiisa bariga dhexaa imid,
باور كي عصو سارناين واس كحنو سناين دماشي دي بحاكو ده أبايوي إلمها انتو أكاري والله وادالان هاي آد ايا ودالان هاي انتي كوري هوس إيغا فيرسي إبعيو تركالي محاد يا إيغو قلادي إنا شقالة أهمي يا إيغو قلادي بوريغا إنا أديغا بوياس آكا أهاتي إلمان أكو دشت أديغا إيا لغو كياني انت أديغا آمقنيت هويدي وحو قبناي صح لكن أديغا إيا لغاربا وحو البوغرياس إنا قبت الأدال عقل بوغسيا وحي تروان بحي روتي يا ملايقة قصة عهوطونا دا أيان صوغة داي وان اسكو قرقليي قولك جيف كان اسكو أروريني قولك كلمة بهدا جين كيرين وان سيحاني إني إني مهي وبرقة هدي لقاري الحمد لله سيدح ترورون دكسو جي تقجرين معاني كي أقلي وحاكونا معاني سفر كي واكي ماني واكا ساعجين عن جارما نقصين حالي وحاان قبت ملي روتي غاسين سيمانو شاحا أكر سدي المهي دكسو جودا أكلا ديري بيل مهاي وحان هاي مالها ninka telefoonkii si wadin sayha oo safar ayuu jiraa waxay tirwaan baxayo islaanta adeega aan kasoo qaadanaa u tagayo adeega kasoo qaatay raan guriga dhan waxa yaalo bariis oo reerkan ay sii karsanaayeen adeega da soo qaatay bariiski aan kariyay qada qura hal isku cuna hal mar ayaan kariyay guri hagaajiskeygii iyo dhaqoogeygii iyo nadaafadeedii inaan qabsado ayaan iska bilaabay waxay ugu tiri sadooday na reerkaaga muwaysan wax ku soo siineen maxay tahay jawaanka dharka wasaqda ah aad ka daadinaysid reer beeraley ah baan ka dhashtay adiga lahaaye aabay subagii aabay dalagii u baxaayay beerahooda mise reerka ayagana kuma dhalinoo sida inta addoon ah oga tahay miyaad xaggane addoon uga aheeday waxaan ku dhahay eedo anaga dhan horta addooman ayaan wadanahay oo sababtu ay tahay addoon ilaahi ayaan ahay aniga xili oo beer baxaane kuma aana aadin maxaa ku dhahay meesha aniga hadda aan ka imaado oo beeraha wax ay ka baxeen kuma aana aadin marka hadalkaas waan dhibsaday ee eedo iga daa hadalka alla dameerti waa ay hadlaysaa maanta dad ayay bismooday ayay dhahday waa la joogay waxa marka xaafada degan nin ninkan ilmo adeer yihiin oo markaa ilmaha dhalo kale ma soo bariidin jireen ayaa joogay waxay tirwaan baxay oo wax aan dabkii dadaadeenti soo qaaday badanaysa ayaa hadhu soo qaad deenta ku dhahaa lagu dhahaaya gabadhii aan u tagay waxaan ku dhahay heblaayo iyo hebel telefoonkiisi waa u dansan yahay anigana shalayaan safar ka yimid guriga dhuxul xitaa wax lagu karsado ma taalo ciddaan bac dhuxul iska soo gadan jireen hadday doonaan raashinka maqaayaday kasoo gadan jireen oo guriga sidii aan ku ogaasiyaan ahaynu asaga dhanba ahay waxaan ku dhahay saasaa jirto waxay tiri odaygeygaa la hadlaayo odaygeyaa la hadlay odaygeyaa lacag laygugu soo diray waxaa lahay lacagtaas sii inay imaaday aan iyo issoo sheegine haddii la joogay telefoon aniga gacantee ma haysto hooyada keediyu ka soo wactamay wuxuu yiri iigugu dhiib fahan walii dhiibayo wuxuu wirinayaa idhigayso mareeraha ii soo tuuqsaan ku dhah aniga markaa leedahay gurigii wax ma yaalaan saan waa kababaa mareeraha aniga warkeyga usoo sheegsheeg maan ku dhahay in adeerkeyu noqday mooyaane hadduu qof kale ahaan lahaa karbaashkaaga furin ayaan ka dhigi lahaa waan iska aamusay sababta u aamusay ma taqaaniin ilmihayga waa ay yaryar yihiin reer hooyadayna waa aan soo arkay xaaladooda meel aan ku heeyo ma aqaani inaa aflagaadada iyo dameerta aan ahay oo la sheegaayo iskaga adkaysto ayaan go-aan ku gaaray intaan ilmahan ciilkooda maxaalahay ilmahan dartooda noloshii u baabi'i laheed sababta hadda anigii meesha ka tago iska caroodo ilmahayga noloshoodu ay baabi'aysaa ayay fiican iyo eedo fiican toona ma qabaan shalay ani ilmihiisii kama aanan xumeynin waa u wanaajiyey wax walba u sameyn jiray anoo umula iyo anoo xaamila intaba dharka u dhaq madaxa ka hagaajo wax walba u samey ayaa sameyn jiray balse allaah ayaan tala saartay oo waxaan dhahay qof alle ku xiran ma qoomameeye fahanay alihii ku uumay ee ifka ku keenay shalayba guur la-aanaad aheed waadna iska niyad jabsaneed hadda haddaa guursatay kolay guurkooba waa samir sababta meeshaan ka imid waxaan arki jiray gabar walaahi sanad walba dhasha nin xun qabo oo dilaa ah iska dilo meelay aada aan aqoonin mararka qaaraan biyo intaan soo arooraan u geyn jiray ee xeelada ani hooye ma ii noolo meelaan aada ma aqaani intaanu ilmoodna waan dhalay iska samir ayay deriska dhihi jireen kii ugu dhabaa ninka ka canaanan jiro dhihi jiray waryaada gabadha maxaasaa ugu dilaysaa ka leexo
gabadhii ayaa ugu soo dhacday taas waa noole adiga maanta cid ku dilaysa ma laha cid ul kula daba taagan ma laha hadal xumo leysoo ma aha dhegaha ka furayso oo dhegaha ka xiro ayaan isahay waa la joogay ninkii xaaskiisii ilmay u dhashay safarka inta markuu soo aaday la soo aaday xaafad anaga ii dhowaa qol looga kareeyo ay degtay maadaama isaga markaas bil ama 2 bilood uu joogaya xamar maalin walba way imaadaa guriga cunugeeda ilmahan dhan uu ka fiican yahay allah cunug carfaayo oo naagsan dhashay alaleeyahay gurigay imaadaa guriga ana iskama lihi oo naag guriga laga qabalaygama dhigin ma dhihi kara naagihii maxaad guriga u imaadaa laakiinse been mi idiin sheegaye gabar insaan ah oo aad u wanaagsan ayay aheeday taleefan ayay ii iibisay ani nolosheyda taleefanka ugu horreeyay neclihii aan qaatay biyo iigaga dhacay neclo kalena awood aan ku gato maanaan helin sababta waxaa muddaa ninkan dukaanka raashinka kasoo qaada ayaa laygu dhahay oo dukaan raashin kama soo gedi adeega soo qaada ayaa laygu dhahay adeega meel ayaan kasoo qaataa dukaanka raashinka shaambada saabuuntii wixii oo dhan way ku jirtaa adeega meesha aan kasoo qaadanayana kasoo qaada lacagta waa la siina ayaa laygu dhahay kow maxaa kuusoo haray lacag yaroo ilmaha dugsigoodii laga dhiibo iyo caanaha ilmaha keliya ayaa soo harto lacagtiina wax ii kala go-aayo maaha mararka qaar waxaan waayaa lacag aan barestamool kusoo gato 2 kun oo shilin Soomaali ah ayaan waayaa xaaladaas xaaladaasna waxaa igu dhigay waa waalidkayga shalay waxay dhahee aabbay wuxuu ku yiri markii la dhahay gabadhaadii fahan ah ayaa ninkan la baray ninkana way iska heleen ee aabowga ninka inaad gabadha siisid oo loogu dhiibay wuxuu yiri ducaanba kuugu darayaa gabadha sidaa iga guursatay maxaa meesha cad inaaba gurigeygiiba layga ribin kow walaashayla joogitaanka aan la joogay gurigeeda waa iska joogo gabar shaqada guriga u qabato ilmahan la hayso wax walba u qabataan iska ahaa laakiinse walaaltinima ima aysan dareensiineynin ayadane waxaan isweydiiyey dadkan kuma dhalin miyaa maxaa dhacay sabab aan ninka lagaaga canaananaynin sabab ah haddaa xanuunsatay oo xagga aad tagtay laguu soo dhaweyn waayey sabab ee hooyadaa ilmahaas kaaga jeclaatay sababtaas ayaan isweydiiyaa waqtiga waa socday waayihii waa isguray gabadhii inta markay timid horta taleefan ayay ii iibisay subax subaxyada kamid ah waxay aragtay in aniga gabadha iigugu yar markay iyada guriga imaaday wiilay wadatay wiilkii maamada u dhiibaysay aroos iyo waxsaasi u socotay oo walaasheeda gabar ay saaxiibo ay yihiin aroosiisa amaa la dhahay gabadheyda yartaa marka maadaama ilmo ka yar markaas guriga aysan joogin way aaday meeshii aaday gabadhan meeshay fadhisay hooyo aboowo ma rabtaa aan ku dhahay orad aad sodohday way soo kalbi naha baxa iga taabanin jermiskaaga gooryaana igradin igasiko ay dhahday gabadhii way soo uysay oo sodohday way soo dharbaaxday gabadhii ayeydu aheyd waa soo uysay marka dhabtaa iska saartay aamus aan ku dhahay hooyo aamus marka adeega subaxii markaan doontay ee gabadhii jabigii wixii kala faantay ee markaan bil 11 beri meelahaas ay joogto ee wadada ii istaagtay waxay u tiri fahanay horta waa ka xumahay waxa kugu dhacay fahanay midaan kuu sheegayaa nimanka danistiyaal waaye wuxuu idhahay fahan ilmaha ayay ila korisay fahan qof dulqaad badan waaye hooyaday qof ka dabeecad xun dunida guudkeeda ma saarnuu yiri fahanna waa ay la dhaqantaa marka walaalay wax ma kuu sheegaa ninkaan dacweey bil fiican meel ha kuu saaro cagahan ku jexjexmay gacmahan ku kagay sida iskaga dhaan waa xanuunsan ha ku dheh naayaa keenya aniga 3 caruur ah ayaa ninka lagu dhalay hooyaday macaana ii hayso kuleejka waxbarashada wax walbuu ka bixiyaa anigaan kula hadlaayo shaqaalo ayaan qabsadaa markaan gurigeyga joogo hadda maadaama safar ahay waan soo fasaxay gabadhii ii shaqaynaysay ma fahantay naayaa intay goorigoorta wax ka qabso ninkan agtaada ixtiraam kuuma hayo xeryaha qaxootiga iska aad oo waxa ka qabsan kartina ka qabso bis mobeelka hadday gabadhii ii gaday simikaar ana aan haysan jiraan soo furtay $100 oo lacag ah ayay iigugu shubtay simikaarkii xaafada waxaa laiga yaqaanaa qof reer baadiye ah oo maxaan ku dhahay ninkan inuu soo helo camalba ay tahay laakiin alxamdulilah ilmaka qurux badan oo ilaahay isiiyey waxay tiri gabadhii iyo ninkii way islalaabteen
هذا إسلا لابتين ولا شيء نينك قبو أيو نينكان أدير أو آدين هاي ولا شيء نينك قبان أو تغي حال كيجي أيان أورما ولا شيء أمشيغن أو بقار قوصغي أو جوغان أقاني ماشي أو تغي حال كيجي أولانا فرق أو شغي وحان كودا هاي ما أنت هدا إيه حشمين لهاد سيدي جبر أديغو كولا دلطيو كلي آد أيان أولي باتي سنهاي بينكو مشيغي مرق قار وحان ويا waxaan soo siisto maxaan ku dhaha kaniini baristamool ah ee mararka qaar dhuxusha hadday go'day xitaa wuxuu la go'day ma dhihi karo afkaas soo igoosana intay geysa ayuu ileeyahay xaafadaha xaawada ayaa kasoo ururiya derbiyaasha alwaaxyada laiska tuuray wixii aan arko dabka lagu shidi karo dhan waan soo aruursadaa sidii qof ku nool xero qaxooti camal marka anaa kaa la hadlaa ugu dhahay aniga war iga sug gabadhi taladaydii maba igaga darine ninkii wuxuu dhahay haye goorma imaaneysaa wuxuu yiri adiga ayaan taan waa soo maqnaanaya waxaa la yiri gabadha adiga guriga kuu joogta dameer adiga lagu soo xariyey maahane sida ugu raqsiyaha badan iga soo garbax iga soo garbax bes adiga markaa imaada allaha nooga dhigo ninkii wuu soo baxay wuxuu yiri maheebla intaa u tagtay ugu dacbaysay asaan ku dhahay haa qofka hadduu dhinto waa laga samraa aniga doqon ayaa imeleysiin oo aqli aan lahayn il haddaan la ahay micnaheeda ma aha inaan damiir aan damiir lahayn oo qof iska daciif ah aan ahay oo aanan hadli karin oo dhibkeedana aanan sheegan karin maadada koowaad ilaahay ayaan horta kugu dacweeyey oon kugu sii daayay maadada labaad ilmaha guriga jooga adaa aabuu ah inaan xaabo iyo qoryo iyo alwaaxyo lasoo tutuuro waddooyinka aan kasoo aruuriyey igdaarada dariska adiga ayaa igu qasbay hooyadaana cay io aflagaada ee halkaas iila fadhiso oo aa ugu dulqaato adiga ayaa igu qasbay balse cadaalad fale waa ilaahaye hadda ayaan isbaranaynaa ayaan ku dhahay wuxuu ugu yiri ninka dukaanka u tag bil walba waxaa kasoo qaadataa $50 oo biilka ka baxsan haye waayahay haye dishaa haye ninkii ula hadlay bishii gabagaba aheyd adeegyan doontay waan soo qaatay khudaartii hilibka asaadhiibo waxaa bal ahay naagtan shilin gacanteeda yuusan soo fuulina ka ilaaso gabadhii asaga uu qabaa isoo bacday xaaladda ka warna uu dhahday waxaan ku dhahay saasaa dhacday $50 ka qaadanaa $50 lacag ma ahnay ugu tirinayaa ninka lacagta wuu heystaa ninka lacagta wuu heystaayinayaa wax isbal waayahay ayaan dhahay $50 haddaan bishaan qaatay bishii kale ninka dukaanka u tag waxaan ku dhahay hebel wuxuu ugu dhahay $100 ka qaado $100 markaan qaatay uu soo bacay naa kontona isku geen boqolkiiba boqol lacag ma noqotaa ku dhahay cunuga xanuunsanaayo sharoobaa farmashiyaha kasoo qaadaa farmashiyii hore ninkii laga yaqaanay wuu ka guuray meesha oo weligii cunugkaa isbitaal lama geynin adiga ninkii wuu yimid haddoo imaaday dumaashigay ayaa ballansaday dumaashigeena imaaw ayuu ugu dhahay maalin heblaay aan la balansanahay halkaas iigugu imaaw guriga walaashay dhan ma aha guri kaleeto gurigii kale uu ku balansaday meeshii aan tegay hadduu inta jooga ka wara ninka qolka maxaa ku dhahaayey qolkii aniga ilmahayga qol ayaan isla seexanaa qolkii oo dhexe ilmaha ay seexan jireen ayuu wuxuu ugu dhahay qolkaas aniga habeenkii waxyaabo ayaan ku akhristaa afaarahayga iyo shaqadayda ayaan kala dabartaa qolkaas ha cunug igama geli karo sariir iyo miiskiiro xafiiskii waxaas oo laptopkiisii oo kor saarnaa ka dhigtay furaha hooyadaa loogu dhiibaa walaashiisa hagaajiso fadhi yarna gees ayuu ugu yaalaa oo walaasha nimanka shukaansanaya markay imaadaane u furtaa waa la ii balamiya adiga meeshiyaan tagnay haddaan tagay wuxuu yiri maxaa tebel iigugu yeertay wuxuu yiri dhegeyso fahan shalay gurigeyga ayay joogtay markii lagu siinayay fahan shalay dhexdii ilmahaagu u xiratay oo waa ay kula korisay waa ogeed guriga walaashaa heblaayay ilmaha markaa kasoo kaxeynaysay ee fahan aa u keensanaysay iyo fahan markii laga kaxeynayo farqiga u dhexeeyey fahan waa gabar iska af gaaban ma aha dameer adiga aad rarato sida hooyada ay adigaba aad u aragteen heer waxaa maraysaa aad tidhahda ilmo kalaha isku dhalin ee xitaa waajibkii sariirta lagugu lahaa aa ka guurtay
waajib sariir kaga ma rabi aan ku dhahay hebel i dhegayso. Aniga ninkan nolol ayaan ka rabaa, ee kama rabi waxa kaloo adiga aad sheegaysid. Waxaan ku dhahay guriga loor dhuxul ah ayaa lasoo dhigaa, hooyadiisa madax ariya loo kariyaa, wax walba loo kariyaa, ilmihii waxaa loo kariyaa. Loorkii dhuxusha haddaan isku celceliyo 20 beri ama 17 beri uu gaarayaa. Inta ka horreysa jirkaaga dhuxul kari buu ileeyahay. Raashinka hadduu go'o, raashin soo ma qaadan karno. Hooyadiisaa dhahayso, orod qumayadan kiilo bur ah u keen. Kow, tan kale dulqaadka wuu iga dhammaaday. Hooyadiis iyo walaashiisa lama joogi kari guriga. Ninkan ha iska kayfuro, ilmihiisana ha igala wareego. Saas miyaha banaank u baxalay ugu dhahay. Meeshaan kasoo baxay derbi banaankaan iska soo fariistay. Adiga waa la soo xaliyey oo wuxuu yiri biilkan u kordhinayaa. Hooyaday iyo walaashayna guriga anaa iska lah, meel aan u raramaaqaane jikadooda gooniha ka dhigtaan ayaan leeyahay. Midda qololka, qolka aniga aan degay iyo qolka hooyaday ay degan yihiin, qol kale oo jiingad ah ama laamiyeeri ah ayaan u dhisayaa. Wax kasta bis adiga gurigaas soo aaday, ninka afkiisu nabsistay hadal malaha. Haddaba qaybtan intan ayaan kusoo gabagabeynayaa, hela soc qaybta xigta. Wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.